بلا سابقا قبل كسول عبد خير الدرير ويليان تليها قيبة بولس قبل كسول يسيدو كلا وكيلك هايدا مارين تافو يكايد كراشين كقران كي قبل كسول ايا ديق راشين اهل وريغي تاسو لوغو تلقالي سيدي دادكا تريحسن لو قارسين لها وحانو غورين الكاسيكا هاللي وكيلك هايدا بشعاس اي مارات كتاسو راشين كاني كود ديقلي انا هاي وانكو دوبينينو قدوميها قبل كسول oo lugu doominayo taliyaha iyo taliyaha qaybeedka iyo staashar maarke oo ka socda hay'adda afoyinka dad iyo dadmada inaan u gudbino raashinka ka socota hilaal ahmar al-khayriya dowladda imaraat al-arabiya al-mutahida wana gudbino si dadka soomaalida waxa ku dhacay soomaaliland waxa ku dhacay abaaraha inuu dadkii u qaybiyaan oo si wanaagsan insha Allah xarad khair ila ka dhigo oo iyagana sidoo kale wakiilka hay'adda maareynta afooyinka iyo qeydka raashinka qaranka ee gobolka Sool ayaa halkaas ka hadlay in hay'adda maareynta afooyinka iyo diyaar garowga iyo qeydka raashinka qaranka waxaan halkan ku cadeynaynaa inaannu kala wareegney hay'adda bisha cas ee imaraadka raashin dhan 1200 qoys oo noo kala duwan yahay tamay badan isugu jira anaga iyo maamulka gobolka ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ayaa raashinkan la wareegay waxaan hadaladoodii ka mid ah marka hore waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqeysay iyo cid kasta cidii bixisay iyo cidii wax ku darsatay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala badil khair qab Ilaahay ugu bedel dadka masaakiinta ee loogu deeqay raashinkaana waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u barakeeyo taaganahay magaalada Gumeys culifkeeda xagga xiga hadii Ilaahay ku roon yahay oog waxaan la sugan maayirkii degmada Fuqifuliye iyo walaalkeen Xasan oo ka socda hay'adda Islaamiga ee Hilaal Ahmar ee Imaaraati Al-Qayriya Imaaraatiya ee dawladda Imaaraadka Carabta sida dhabarkayga ka muuqata waxaa taagan laba gaari oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah waxa ay gura soo goobtan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cabdirasaaq iyo Sharma Arke oo ka socdaysna hay'adda maaraynta afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxaanu halkaa kaga wareegnay aan Ilaahay hortiisa ka marqaati kacna mudan ay marqaati ka noqonaysaa raashin 1200 qoysa waxaan aan Ilaahay hortiisa sheegnay inaanu gaarsiin doono cidii loogu talagalay raashinkaas uu cayiman yahay oo warqadahan loo dhiibay ay ku qoran tahay goobihii loogu talagalay raashin anagu aan qorsheynayno ama goobo gaar u qorsheynayno maaha waxaanu mahad celinaynaa hay'adda Hilaal Ahmar Imaaraatiya iyo dhammaan mas'uuliyiinta reer